dhalinyaro ayaa ku horgo'an waxay rabaan in wadada hadda ay ka heentaan hadda sidaad u jeedaan bagaariga dib ayuu u noqday waxuu ku qasbanaaday in meeshii uu ka yimid uu kala ku laabto taasoo keentay in halkaan ay u xirnaato dhalinyarada iyagu ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaan bajaajta waxaan ka shaqeynaa bishii 15 maalmood leesi waxaan lagu soo wareeyay 300 iyo dheerada taraafika bajaaj waxay timaada bariyaha 20 doolar ganaax hadii hal mar fiis taraafik lagu wacareeyo xaqeena u doodayna xeelasha mid mid dhibaato doono waxa uu maturiyo doono insha Allah xaqeena arnaa inaa u doodno bis aniga maadaama dalashay 10 doolar cashuur aan bixiyaa xaq waxaan u leeyahay wadada inaan maro muqdisho maalinkii labaad waxa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan wadayaasha mootooyinka loo yaqaan bajaajta shalay waxa dibadbax dhigay qaybta loo yaqaan ee halka maanta qaybta bii ku shaqeysata ee mooto bajaajta ayagu dibadbax dhigayaan halkaan aanu joogno waa isgooyska lambar 4 ee muqdisho guud ahaanba waad sidaad u jeedaan bagaadiidka ayaa loo ogoleen inay isticmaalaan wadooyinka hadday ahaan lahaayeen kuwa iyagu ciidanka qoryaha wata ama dadka caadiga ah marka la eego sidaad u jeedaanba hadda gaadiidka ayaa la istaajinayaa marka xaaladda ayaa adag marka la eego waxaa lagu amrayaa in gaadiidkan hadda dib ay u laabtaan sidaad u jeedaan waxaa saaran ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya waana loo diidayaa dhalinyaro ayaa ku horgo'an waxay rabaan in wadada hadda ay ka heentaan hadda sidaad u jeedaan bagaariga dib ayuu u noqday waxuu ku qasbanaaday in meeshii uu ka yimid uu kala ku laabto taasoo keentay in halkaan ay u xirnaato dhalinyarada iyagu ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaan bajaajta xiran tahay mootooleyda mid ka mid a dhalinyarada ayaa hadda iyimid soo dhawow maanta dowdax ayaa samaynaysaan waa dhownaa shala walaaleena balaanbaxay maantana anaga balaanbaxeen waxaa ka cawanaynaa canshuurta 15 doolar waaye leesinkan 20 doolar lagu daray wax jidaan u furan male tarbun waa xirantahay meel ubay xiran tahay marka anagana cid ah hadda anagaa ka balaanbaxeen male dowladdana waxay ka jawaabeen male marka anagana xaquuqdeena u doodaynaabo waa mahadsan tahay aad u mahadsan tahay soo dhawow maanta maalinka labaad ee waxaad wadaan saamiya waa dhownahay waxaa ka cabinayna awe shikinahay yacni qoladaan yiraahdo dowladda ka tirsan oo taraafika booliiska ku cabinayna maalin walba anaga kiraystaana yacni hadda kiraystaa 15 doolar la iigusugo meel walba waxay ku leeyihiin inta jagmoonti walbana jaami bilaay waaye teeda kalena taraafiko labadan beri waxaa kasoo dartay waxay leedahay mootada intay soo fuulaan ay leeyihin 20 doolar keen oo ganaax ah intay taraafikin geera 20 doolar nala soo qaadana anana waxaa rabna baqsadaan waa lahaya saaka ugu dambeysa dhalinyarada kasoo qaadeen 15 doolar laga soo qaatay anaga waxaa rabnaa xaqeena u doodana xaqeena in oo meel la saaro leesinka yacni waxay dhaheen 200 anaga ma awoodno bajaaleen maalintii waxaa laga yaabaa 20 doolar 15 doolar inaan qabano oo kiraystaa ninkii kiraystaa ama siinana amase anaga cuneen marka waxaa rabnaa anaga leesing in loo dhigo 50 doolar alaaqa in loo dhigo sidii AEB ama waqtiga loo qabtaan oo ka jiran arabnaa aadan cabdullaahi maxamed ayaa lidhahaa waa walaal aniga bajaaj laanahay aniga maadaama dalashay 15 doolar cashuur aan bixiyaa xaq waxaan u leeyahay wadada inaan maro waa cashuur bixiyaan ahay marka maadaama aan dhibkaas aan qabo meel kasta inaan 5 doolar leesing laga qaato kan markoo deeka dhalinyarada mootooleyda bajaajta B ayaa iyagu dibadbax waxa ay ka wadaan halkan oo ah isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho waana sababta keentay in guud ahaanba halkan ay xirnaato wax gaadiida oo soo geli kara ma jira halkan wadayaasha ayaa sheegaya inta lacagta laga geenayo 50 doolar ama 100 doolar in aysan ogolaan doonin in dibadbax ay joojaan maxamed cabdixasan kalsan TV Muqdisho usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah